waxay noo socday taxanihi barnaamijka xukuumadda dan qaran oo ka koobna lix tiro waaweyn iyo halbeegyada xaqiijinaya himilooyinka xukuumadda. Haddaba qaybta maanta waxaan ku fahmaynaa tiirka labaad ee xukuumadda, kaasoo ah tiirka cadaaladda iyo garsoorka. xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waxay mudnaan siin doontaa howlaha hortabinta u leh hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda. cadaaladda waxaa udub dhexaad u ah helitaanka garsoor madax bannaan oo ka hirgala dalka oo dhan. xukuumaddu waxay ahmiyad gaara siin doontaa dardargelinta howlaha golaha adeega garsoorka. iigsiga xukuumaddu waa dhab uyogeleelidda garsoor madax bannaan oo xaqiijinaya u garnaqidda dadweynaha dhexdooda, muwaadiniinta iyo dowladda, iyo hay-adaha dowladda dhexdooda. wax ka qabadka cadaalad darrada waxaa ugu horeynaya ku dhaqanka sarraynta sharciga, iyadoo shuruucda dalku ay isku sii xakameynayaan muwaadiniinta iyo hay-adaha dowladda. hadafka uu garsoorku hiigsanayo waa soo celinta muwaadinku ku qabo nidaamka cadaaladda dalka iyo inuu helo nabad iyo ammaan, kuna noolaado cabsi la'aan uu sharcigu damaanad qaadayo. haddaba si yoolkaas loo gaadho, xukuumaddu waxay hirgelinaysaa nidaam cadaaladeed oo awood u siinaya dadka oo dhan, iyadoo aan la fiirinayn jinsigooda, maqaamkooda bulsho, awooddooda dhaqaale, iyo wax kasta oo sababi kara takoor. waxa ay xukuumaddu xoogga saari doontaa dib u habaynta iyo awood dhisidda hay-adaha garsoorka ee dalka iyo korjoogtayntooda. waxaa xukuumadda ka go'an hirgelinta xeerarka wadaniga ah iyo kuwa dowliga ah ee xuquuqda aadanaha iyo dhowrista, gaar ahaan meelmarinta heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay qaybta ka tahay. haddaba maxaan ka ognaa halbeegyada hortabinta leh ee cadaaladda iyo garsoorka? dib u eegista shuruucda iyo siyaasadaha muhiimka u ah helitaanka garsoor hufan oo madax bannaan, dhammaystirka heshiiska siyaasadeed ee hannaanka garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda, tayeynta iyo korjoogtaynta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, tayeynta iyo dib u habaynta ciidamada asluubta, daadejinta adeegyada garsoorka iyo dhiirigelinta xalinta khilaafaadka ku salaysan xeer Soomaaliga, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. cadaaladda waxaa sandhig u ah in la abuuro aqoon ku salaysan sharci iyo nidaam, taasoo iyana aan ka maarmin aqoon iyo tayo ay ku dheehan tahay waxgarad iyo tixgelinta danaha guud ee bulshada. gaabiska howlaha hay-adaha dowladda waxaa sal u ah isla xisaabtan la'aanta ka jirta hay-adaha dowladda, taasoo keenta in habacsanaan ku timaado waxqabadka hay-adaha dowladda. isla xisaabtan la'aantan macnaheedu waa dhiirigelinta musuqa. sidaa daraaddeed, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka waa arrimaha muhiimadda iyo hortabinta u leh xukuumadda dan qaran, taasoo keeni doonta hay-ado awood iyo karti u leh fulinta waajibaadka qaran. haddaba si loo helo hay-ado iyo shaqaale fulin kara waajibaadka qaran, waa in la qeexo lana sugo waajibaadyada iyo qaabdhismeedyada dhammaan hay-adaha dowladda, iyadoo la marayo habraacyo degan oo ay ansixiyaan golaha wasiirada ee xukuumadda. dib u habeyn lagu sameeyo hannaanka maamulka shaqaalaha rayidka dowladda, iyadoo la dardargelinayo dhammaystirka iyo ansixinta dhammaan shuruucda iyo xeerarka hagaya maaraynta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. la dejinayo siyaasad jihaysa tababarrada shaqaalaha rayidka ee dowladda, dibna loo soo nooleeyo maxadka tababarrada shaqaalaha rayidka dowladda ee arrimaha horumarinta maamul wanaagga hay-adaha dowladda, si sare loogu qaado aqoonta, xirfadaha iyo kartida shaqaalaha rayidka dowladda, loona helo kaadirin u carbisan shaqooyinka iyo maamulka guud ee hay-adaha dowladda heerarkooda kala duwan. haddaba aan ogaano halbeegyada hortabinta oo leh maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, xoojinta sugnaanta maamulka iyo hay-adaha dowladda, dib u habaynta shaqaalaha rayidka dowladda, xuquuq iyo waajib, xoojinta tayeynta, aqoonta, kartida iyo xirfadaha shaqaalaha rayidka, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. la soco barnaamijka Faham iyo qaybta saddexaad oo aan ku dul istaagi doonno tiirka Soomaaliya oo heshiisa oo qayb ka ah tiirarka ugu waaweyn ee xukuumadda.